salaamantiin magaca rabbigaan ku salaamaya rabbiga masiixa badbaadiyeyga iyo badbaadiyaha inta isaga raacdo oo rumaysa. waxaan noo aqrinayaa kitaabka Matayos, injiilka rasuul Matayos cutubka 6 aayadda 9 ilaa 15. kadib waan isla fiirinaynaa. rabbiga masiixa wuxuu leeyahay, haddaba sida tan u tukada: aabbaha iyaga jannada ku jirow, magacaagu quduus ha ahaado, boqortooyadaadu ha timaado, doonistaada dhulka ha lagu yeelo sida jannada loogu yeelo. kibis maalin nagu filan maantana sii, oo naga cafi qaamaha yaga sidaan noo cafinay kuwa noo qaamaysan, oo jarrabaadda ha noo kaxayn, laakiin sharka naga du, waayo boqortooyada, xoogga iyo ammaanta adigaa leh weligaa. aamiin. waayo haddaad dadku u cafidaan xumaantooda, aabbihiinna jannada ku jira ayaa idin cafiyi doona. laakiin haddaana dadka cafiyin, aabbihiinna xumaantiina idin cafidi maayo. rabbiga masiixa sida salaada loo tukado ama tukashada uuna amray masiixa waxay ku qoran tahay kitaabka Matayos iyo kitaabka kale ee injiilka Lucas. injiilka Lucas hadda cutubka 10aad tusaale haddaan idinkaga soo qaado, marka uu rabbiga na amraayo arrintan tukashada, asaga laftiisa ayaa tukanayay. sida injiilka Luke ay ku qoran tahay kitaabka Lucas cutubka 11 waxay leedahay meel buu ku tukanayay, oo goortuu dhammeeyey mid xertiisa ka mid ah ayaa ku yidhi, sayidowna bar sida loo tukado sida Yooxana xertiisa u baray. Yooxana waxaa la dhahaa nebi yaxye, dadka qaarkood u yaqaanin. marka nebi yaxye iyo masiixa isku waqti ay ahaayeen. nebi yaxye wuxuu ahaa qofkii ilaahay usoo diray inuu naadiyo inuu ereygiisa masiixa iyo badbaadiyaha dunida imaanayo. marka waa laga soo hordiray masiixa, isku waqti ay ahaayeen. dadka ayuu wuxuu ku wacdin jiray inay toobad keenaan, waayo wuxuu dhihi jiray masiixi wuu imanayaa, boqortooyadii iyo boqorkii wuu imanayaa. marka kitaabkan Lucas marka waxay noo sheegaysaa rabbiga masiixa ah ayaaba tukanayay. marka xertiisa ay weydiinayaan ay leeyihiin sida loo tukado nabar. marka kitaabkan injiilka Matayos sidaas ayuu rabbiga u bilaabayaa. wuxuu leeyahay, haddaba sida tan u tukada. wuxuuna barayaa qaabka aan u tukanayno. tukashana sida hore aan kugu sheegay casirkii hore, tukasho waa ilaahay oo lala hadlo, waa adiga iyo aniga oo ilaahay la hadalno, ama si jamaca aan la hadalno. oo dadka masiixiyiinta tukasho jamaca way leeyihiin, oo dadka muuminiinta markay isku yimaadaan, rabbigana wuuna amray inaan keli u tukano, oo annaga oo keligeena. aayadihii hore aan soo marnay, rabbigu wuxuu leeyahay, markaad tukanaysaan qolkiina qarsoon gala, oo aabbihiina wax qarsoon arka barya. aabbihiina wax qarsoon arka ayaa idin abaalgudi doona. marka rabbiga halkan wuxuu leeyahay, haddaba sida tan u tukada. sidee loo tukanayaa? marka aabbaha iyaga jannada ku jiro waa laga bilaabayaa. ilaahay annaga wuxuu noo yahay, xiriirka ilaahay uu nala leeyahay wuxuu noogu tilmaamay inuu yahay aabbaheen. aabbaheena ruuxiga waa ilaahay, aabbaheena abuuraha ah waaye, boqorkeenna ruuxiga oo aan raacsanahay, oo masiixa magaciisa aan ku helnay ruuxa ilaahay. sidaas ayuu ilaahay aabbaheena ku yahay. ilaahay marka hadda wacdigan buurta waa cutubka 5 iyo 6 iyo 7. dhowr iyo 10 mar ayuu rabbiga masiixa wuxuu noogu sheegayaa, ilaahay wuxuu noogu sheegayaa aabbihiina wuu ogyahay maruu leeyahay, aabbihiina idin abaalgudi doonuu leeyahay, aabbaha iyaga oo saas dhaha ayuu leeyahay rabbiga. ilaahay marka waa aabbaheena. ilaahay waa aabbaheena. kitaabkan injiilka kitaabka rasuul Paul uu rabbiga uu u waxyooday cutubka 8 ayaa wuxuu noo sheegayaa habka annaga aan ku nahay carruur. rabbiga masiixa horta waa wiilka ilaahay dunida yimid. kitaabka waxaa ku qoran amar wuxuu u siiyey kuwa isaga rumaysta inay noqdaan carruurta ilaahay. waayo rabbiga wuxuu dhahay, qof haddaanu mar kale dhalin boqortooyada ilaahay arki kari maayo. ilaahay marka aabbaheen wuxuu ku noqday
ruuxiisa quduuska ayuu qalbiyadeena usoo diray oo qof walba mu'min masiixi ah uu garanayo. marka kitaabka Romans cutubka 8 ayaa waxay noo faahfaahinaysaa sida aan annaga carruur ku nahay. kitaabka wuxuu leeyahay cutubka 8 aayadda 14 in alle intii ruuxa ilaah hogaamiyo waa carruurta ilaah, waayo ma aydnaan helin ruuxa addoonnimada inaad mar kala cabsataan, laakiinse waxaad hesheen ruuxa carruur idinka dhigay, kan aynu ku qaylino aabbow. aayadda ku xigtaa waxay leedahay ruuxa qudhiisu wuu markhaati furaa oo wuxuu ruuxeennu u sheegaa inaynu innagu nahay carruurta ilaah. oo haddaynu carruur nahay dee haddaba waxaynu nahay kuwo wax dhaxla, kuwo ilaah wax la dhaxla, oo masiixa wax la dhaxla, haddii aynu isaga la xanuunsano in laynala ammaano isaga. carruurta ilaahay marka waxaan ku nahay ruuxda ilaahay. ilaahay marka horeba waa abuuraheenna oo asagaa wax kasta xaggiisa ka yimaadeen. waa aabbaha wax kasto ay xaggiisa ka yimaadeen. wax kasta xaggiisa waxay ku yimaadeen ilaahay ereygiisa masiixa. sidaas ayaa annaga masiixa markaan rumayno ayaan waxaan ku nahay carruurta ilaahay. ilaahay marka wuxuu leeyahay, rabbiga masiixa wuxuu noo sheegayaa sidaas habkaas ilaahay aan u baryayno. wuxuu leeyahay aabbahayaga jannada ku jiro dhaha magacaagu quduus ha ahaado. ilaahay magaciisa waa daahir. ilaahay magaciisa waa daahir. wuxuuna amrayaa masiixa inaan ilaahay ammaano oo ilaahay aan dhahno magacaagu quduus ha ahaado. ilaahay magaciisa ceer maahan. ilaahay magaciisa ceer laguma soo qaado. ilaahay magaciisa laguma kaftamo. ilaahay magaciisa laguma dhedheelo. ilaahay magaciisana wax laguma sameeyo xumaana. ilaahay magaciisa daahir waaye. ilaahay magaciisa haddaad soo qaadanaysa haddaad qof ka zinaystid oo qof aad soo afduubatid oo ka zinaystid ama aad qof u dishid magaca ilaahay adoo adeegsanayo, xumaan ayaa ilaahay u adeegsanaysaa. marka ilaahay sidaas ma ogola. annaga marka wuxuunu leeyahay rabbiga magacaagu quduus ha ahaado dhaha. boqortooyadaada ha timaado, doonistaadana dhulkaa lagu yeelo sida jannada loogu yeelo. ilaahay boqortooyadiisa waa boqortooyo daahir, waa quduus. annaga marka boqortooyadiisa way nagu dhex jirtaa ilaahay, waayo ruuxa quduuska ayuuna siiyey. ilaahay ruuxiisa ayuuna siiyey. boqortooyadaada ha timaado. marka boqortooyada ilaahay keliya ayaa lagu ammaanaa. annaga ruuxa quduuska markaan helno waa inaan nafteena ammaanin, waa inaan cid kale ammaanin, waa inaan ilaahay keliya ammaano. boqortooyada ilaahay marka ha timaado. masiixa ayaa boqortooyada ilaahay ahay. ruuxa quduuska ayaa boqortooyada ilaahay, ruuxa masiixa. boqortooyada ilaahay marka waa lagu ammaanaa ilaahay, sida hadda kitaabka muujintii cutubka 4 aayadda 11 waxay leedahay rabbigayow ilaahayagow adigu waad istaaheshaa inaad qayshid ammaanta iyo cizada iyo xoogga, waayo wax kasta adigaa abuuray, maxaa yeelay doonistaada aawadeed ayay u ahaadeen oo abuurmeen. ilaahay boqortooyadiisa kitaabka muujinta wuxuu sheegayaa boqortooyada ilaahay sida ilaahay loogu ammaanayo waa sidaas. magaciisa ayaa la weyneynayaa ilaahay, magaciisa ayaa la ammaanayaa, magaciisa ayaa la saraysiinayaa. boqortooyada ilaahay marka rabbiga masiixa isla kitaabkan injiilka isla cutubkan 6 aayadda 33 ayuu wuxuu noogu sheegay, wuxuuna dhahay markii uu noo sheegay dadku inay ka walwalaan waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay xirtaan, anaga wuxuu noo sheegay, wuxuuna dhahay ha ka walwalina waxaa cuni lahaydeen iyo waxaa cabi lahaydeen iyo waxaa xiran lahaydeen. laakiin wuxuu noo sheegay marka hore wuxuu dhahay ilaahay aabihiin uu ogyahay dhahay waxaas inay u baahantiin asagaa idin siinayo. laakiin marka hore wuxuuna dhahay doondoona boqortooyada ilaahay iyo xaqnimadeeda, wax kasta oo kale waa laidinkugu dari doonaa. waa cutubka 6 sida kitaabkan aayadda 33 rabbiga marka wuxuuna leeyahay boqortooyada ilaahay boqortooyadaada ha timaada dhaha doonistaadana dhulka loogu yeelo sida jannada loogu yeelo. ilaahay doonistiisa waa in xaqnimo la sameeyo, waa in xaq la ahaado. masiixnimada waxa waaye inuu qofka dunidan iyo nolosha caadiga ah hore ugu jira inuu ka soo baxo oo nolosha ilaahay uu raaco, xaqnimo inuu ku socdo qofka. xaqnimo sida masiixa uu xaq u yahay, ilaahay uu xaq u yahay aabaheena ah, wiilka ilaahay uu xaq u yahay in annagana xaq aan u noqono. waayo sidaas ayuu ilaahay noogu yeeray. kitaabka waxaa ku qoran ilaahay quduusnimo ayuu idinkugu yeeray ee wasaqnimo idinkuguma yeerin. marka masiixnimadu ma ahan in qofka la lahayo dembigaada waa la cafiyey. waxaa la sameeya masiixnimada waxaa waaye dembigaada waa la cafiyey, ilaahay inuu ku leeyahay soo raac aniga. marka ilaahay ereygiisa masiixa wiilkiisa keliya oo dunida dhashay marka aad rumaysid oo ayuu dembigaada oo dhan kaa cafinayaa. markaas kadibna ruuxiisa quduuska ayuu ilaahay ku siinayaa. ruuxiisa quduuska ayaad marka awood u helaysaa markaas inaad ugu socoto sida ilaahay uu doonayo. rabbiga marka wuxuu leeyahay boqortooyadaada ha timaado doonistaada dhulka loogu yeelo sida jannada loogu yeelo. ilaahay jannada waxaa loogu yeelaa si wanaagsan sida asagu rabo, xaqnima loogu nool yahay. dhulkana sidaasoo kale ha loogu yeelo. waa inaad sidaa u ducaysataan uu leeyahay. weli ilaahay baa la ammaanayaa. aayadda ku xigta waxay leedahay kibis maalin ugu filan maantana si waa ina dhahdaan
waa inaad rabbiga ka barisaan waxaa cuni laheedeen oo maalinla ah waa inaadan dad cir weyn noqonina oo waxaad keydsataan iyo mustaqbal dambe aada ka fikirina waayo ilaahay ayaa aabihiina ah ilaahay ayaa maalin walba waxaa u baahantihin uu idin siinaya rabbiga marka wuxuu leeyahay barina kibista raashinka berri dambe ha barina raashinkaa baryaysaan waa maanta raashin ugu filan raashinkaa baryaysaan raashin jir keliya oo ahaanin waa inuu noqdaa raashin ruuxiya rabbiga masiixa markii uu dunida joogay dad badan ayuu meel intay isugu yimaadeen ayagoo dhegaysanaya wacdigiisa ayay gaajoodeen raashin ayuu siiyey samada ayuu raashin ka siiyey raashin wax yaray haayeen wixii yaray haayeen u barakeeyey wixii dhan way bateen 5,000 maray cuneen oo niman bis ah oo naagii carruurta ay ka badan yihiin mar kalena 4,000 dadkii waqtigaas joogay dad qaarkood ayaa marka mucjisooyinku sameynaya intay arkeen u yimaadeen ayagoo raashin ka doonaya raashin ay cunaan sida ku qoran kitaabka injiilka Yoxana rabbiga marka wuxuu ku dhahay aniga ii doondoon inuu dhahay iima doontaan u dhahay calaamooyinka aragteen laakiin waxa ii doontaan kibista ay cunteen u dhahay ha u shaqaysan u dhahay kibistaas halaabayso raashinkaas halaabaya oo dunidan oo musqusha la geynayo ama lagaba tagaayo ha u shaqayn u dhahay laakiin waxa u shaqaysaan raashinka sii jiray weligeed aniga ayaa hoo dhaa marka kibista ujeedka waa taas rabbiga asagaa kibista nolosha jirkeenna si uu u noolaado raashin caadi ah cunaa si jirkeenna nolosheenna ruuxiga ay u noolaato waa inaan cunnaa ereyga ilaahay waa inaan maalin walba asagaa kibisno ah masiix waa ereyga ilaahay oo jir leh kitaabkan aan akhrinayno quduuskaani waa ereyga ilaahay oo qoran oo masiixa aan ka baranayno aabbaha aan ka baranayno ruuxa quduuska aan ka baranayno xaqnimada aan ka baranayno iyo habnololeedka u noolaanayn rabbiga marka wuxuu leeyahay kibis maalin ugu filan maantana sii dhaha ilaahay wuxuu dhahay maalin walba rabbiga masiixa wuxuu dhahay waa inay dadku kibis bis ay ku noolaanin waa inay ku noolaadaan erey walba oo ilaahay afkiisa ka soo baxo waa nolosheena ruuxiga ayaa ka muhiimsan nolosheena jirka nolosheena ruuxiga marka waxay u baahan tahay ilaahay hadalkiisa inaan quudano inaan ilaahay la socono inaan ilaahay farxaddiisa aan helno maalin walba oo asaga dartiisa u noolaano oo marka wuxuu leeyahay aayadda 12 waxay leedahay oo naga cafi qaamahayaga sidaan u cafina kuwa noo qamaysan rabbiga masiixa wuxuu leeyahay waa inaad dhahdaan aabbahayaga jannada ku jiro qaamahayaga naga cafi sidaan u cafina kuwa noo qaamaysan masiixnimadu waa waajib in qof walba oo xumaan kuu geysta inaad cafisid waa waajib rabbiga wuxuu dhahay haddaad dadka cafiyina waa aayadda waa u imaan doonaa marka baryadeenna ducadeenna ayaa waxaaba ka mid ah inaan dhahno naga cafi qaamahayaga sidaan u cafina kuwa noo qaamaysan marka inaad cafisid intaad ilaahay u imaanin inaad dadka wax kugu leh oo dhan oo dembi kaa galay ama waxa weysta inaad cafisid waxay ku xiran tahay ducadaada rabbiga tusaale wuxuu soo qaatay marka oo Peter uu ku leeyahay Peter ayaa macnaha wuxuu su'aalay rabbiga wuxuu su'aalay maalintii walaalkii haddii ugu dambaabo maalintii 7 mar miyaa cafiyaa u dhaha rabbiga masiixa xirtiisu ka mid ahaa Butros rabbiga wuxuu dhahay 7 mar kuma dhahayo laakiin waxaan ku leeyahay 7 mar oo min 70 hadduu maalintii walaalka kugu dambaabo waa inaad cafisid 7 ku dhufo waa 490 mar hadduu qof kugu dambaabo rabbiga wuxuu leeyahay waa inaad cafisid waayo cafiska haddaad qofka cafinin ilaahay salaad uma imaan kartid adigoo caraysan oo qof kale u caraysan oo dembi caloosha kaaga jiro ilaahay wuxuu leeyahay aniga ay imaanin ilaahay marka aad dembi dhaaf ugu imaanaysid ama aad duco iyo baryo iyo asaga la hadlaysid ugu imaanaysid waa inaad dembigaada oo dhan ka toobad keentaa kitaabka sidaas u dhigaa marka adigoo qof cuqdad u xambaarsan ama qof xumaan ka tirsanayo qofkii waa inaad cafisid marka hore markaas kadib ayaa ilaahay u imaan kartaa salaad ugu imaan kartaa waayo cafis la-aantu dunuubtay ka mid tahay marka anigoo dembi ku dhex jiro zino ku dhex jiro ilaahay ma baryi karo anigoo ku dhex jiro xaaraan ilaahay ma baryi karo anigoo ku dhex jiro xan iyo dad inaan isku diro ilaahay ma baryi karo sidaasoo kale anigoo qof cuqdad u qabo ilaahay uma imaan karo ilaahay marka wuxuu leeyahay waa inaad dhahna marka naga cafi qaamahayaga sidaan u cafin marka hore rabbiga wuxuu leeyahay xumaanta qofka hadduu kuu qabo qof ah xumaan u qabtid oo ilaahay hortiisa aad timaadid marka hore wuxuu leeyahay qofkii waa inaad la soo heshiisid aayadihii hore waan soo marnay kitaabka o dhan wuxuu ka kooban yahay cafis iyo naxariis iyo wanaag iyo ilaahay keliya inaan u goono anaga ilaahay keliya inaan u goono oo ilaahay keliya aa u noolaatid adiga inaad u noolaan qof kale oo cuqdad aa u qabtid ama qof kale dhibaato aa la damacsan tahay ama bulsho ama qof kale waxay rabaan ha aadaan inaad haloosha wax ugu haysid rabbiga wuxuu leeyahay waxaas iska soo dhiga marka hore oo ka toobad keena
marka oo jarabaadda hanoo kaxayn aayadda kale leedahay laakiin sharka naga duu waayo boqortooyada xoogga iyo ammaanta adigaa leh ilaahay marka aayadda kale waxay leedahay rabbiga wuxuu leeyahay waa ina dhahdaan jarabaadda hanoo kaxayn ilaahay jarabaadda ilaahay kitaabka waxaa ku qoran kitaabkan yacquub hadda cutubka koowaad aayadda saddexaad aayadda 13 ayaa waxay leedahay midna yuu oran korkii la jiraba xagga ilaah baa laga jirabay waayo ilaah laguma jirabo shar isaguna midna ma jirabo kitaabka wuxuu noo sheegaa si cad wuxuu noogu sheegaa ilaahay sharta mas-uulka maana isaga oo shar naguma jirabo ilaahay intuu zino oo ku kaxeeya isaga ama uu kugu jirabo inaad zinaystid ilahay xaggiisa kama timaado waxaas jarabaadda marka kitaabka wuxuu noo sheegaa jarabaadda waxay ka timaadaa awliya damacyadiinna iyo dembigiinna marka jarabaadda marka ilaahay marka ugu fasaxa ilaahay marka aad annaga aan baryano waa inuu awood asaga noo noqdaa oo jarabaadda hanoo kaxin ilaahu jarabaadda hanoo fasixin ilaahayna kitaabka wuxuu noo sheegay wuxuu dhaha marka laydin jarrabo wadda aa ku baxsataan aan idin siinayaa oo jarabaadda aa ugu adkaysan kartaan jarabaadda idinma qabsanayso dhaha sida kitaabka korintoska koowaad ku qoran tan dadka wada qabsata maana ilaahay waa aamin iyo caadil laydinmana ogolaan doono in laydin jarrabo intaad karaysaan in ka badan ayuu kitaabka dhaha jarabaadda marka shaydaanka xaggiisa ka timaadaa iyo dembiga nagu dhex jiro ayaana jirabo laakiin rabbiga wuxuuna leeyahay jarabaaddaas ka barya ilaah aabbaha ka barya dhaha rabbi oo jarabaadda hanoo kaxayn laakiin sharka naga duu oo midka sharta oo shaydaanka ah naga duu rabbiyow waayo waxay leedahay jarabaadda hanoo kaxayn laakiin sharka naga duu waayo boqortooyada sababta ilaahay marka waxaas uu noogu samaynaya waa maxay asagaa boqortooyada iska leh asagaa xooggan iska leh asagaa ammaantan iska leh waayo boqortooyada xoog iyo ammaanta adigaa leh weligaa iyo weligaa aamiin waayo ilaahay isagaa boqor ah boqortooyinka oo dhan way hoos imaadaan isagay hoos yimaadaan boqortooyadii shaydaanka ilaahay ayaa ka weyn ilaahay boqortooyadiisa ka weyn marka wuxuu leeyahay rabbiga marka wuxuu noo sheegayaa aayadda 14 ilaa 15 wuxuu leeyahay waayo haddaad dadku cafidaan xumaantooda aabbihiina jannada ku jira ayaa idin cafiyi doona laakiin wuxuu leeyahay haddaadan dadka cafiyin aabihiina xumaantiina idin cafiyi maayo waa hadal cad haddii aadan dadka cafinina rabbiga masiixa wuxuuna leeyahay aabihiina oo ilaaha ah ilaah xaqa ah xumaantiina idin cafinaayo marka qof masiixi haddaad tahay oo dadkii rabbiga aaminsan aad tahay ilaahay baa mahad iskale ku waafajiyey jidkii xaqa ahaa jidkii badbaadada jidkii raalli ahaanshaha ilaahay jidkii aad ku geli lahayd nolosha daa'imka ilaahay ku waafajiyey ilaahay baa arrintaas ku mahadsan sida anigoo i waafajiyey iyo dad kale oo soomaaliya haddii aad masiixi tahay marka qof kale oo masiixi kale coladaha u qaadin oo dadka oo dhan cafi qof kale oo masiixi ama qof kaleba bini aadanka oo dhan aadanaha dhan qof colad haddaa u qaadid waa inaa ogaatid ilaahay inuu xumaantaada cafinin ilaahay wuxuu dhahay cirka iyo dhulku way idlaanayaan laakiin hadalkeyga ma idlaanayo ilaa uu oofiyo waxa aanu diro ilaahay hadalkiisa marka isagama qorna meeshan ilaahay hadalkiisa waa hadal xaqiiqa ah waana aragnay dadka rumaysan oo dhan way arkeen ilaahay hadalkiisa waa hadal run ah waxa meesha ku qoran oo dhan waa sax ilaahay marka wuxuu ku leeyahay haddaa masiixi tahay oo dadka kale aadan cafinin anigana kuma cafinayo ku leeyahay ilaahay marka cuqdada qof masiixi ah u qabtid oo dhan iska sar dadka oo dhan cafi haddaa masiixi tahay dadka oo dhan u ducay walaalada haddii aadan masiixi ahayn waxaan kugu baaqayaa badbaadiyaha masiixa waa ereyga ilaahay oo wax walba laga abuuray ilaahay ereygiisa been ma sheegaya masiixa wuxuu dhahay qofna jannada kor uma tegin laakiin midka jannada kasoo degay ayaa idiin sheegi karo wax meeshaas yaalo masiixa intuusan dunidan ku dhalan jir bini aadan noqonin ereyga ilaahay weligiis jiray ayuu ahaa masiixa wuxuu ahaa midkii wax walba laga abuuray ilaahay markii ugu horreysay dunidan uu abuuraya wuxuu dhahay iftiin ha ahaado hadalka ugu horreeya u dhaho waxay ahayd iftiin ha ahaado ilaahay ka horna uu hadli jiray weligiisna uu hadlaa ilaahay hadalkiisa la jooga waqtigaas oo iftiin ha ahaada awooddaas lahaa masiixa ayuu ahaa isla kitaabka yooxana injiilka yooxana waxaa ku qoran bilowgii ilaahay inuu bilowgii hadalka ayaa jiray hadalkuna wuxuu la jiray ilaah hadalkuna wuxuu ahaa ilaahay hadalkiisa waa isaga waa la mid masiixaas marka hadalka ilaahay weligiis aalis jiray ayaa maryamo caloosheeda awoodda ilaahay iyo doonista ilaahay ayuu maryamo caloosheeda ku yimid kusoo galay bini aadan caadi u noqda masiixa lama abuurin abuurihii waa isaga waa abuurihii wax kasta laga abuurayo abuurihii wax walba laga abuuray oo isaga wax kasta abuuray ayaa dadkii bini aadanka ahaa oo maryamo ay ka mid tahay caloosheeda ayuu ka dhashay waxaas wuxuu u sameeyey rabbiga anaga rabbiga uma tegi karno laakiin isaga wuu noo yimid wuxuu noogu yimid inuuna siiyo badbaado abidah badbaado weligeed inuuna siiyo ilaahay wuxuu ballan qaaday marka wuxuu dhahay aadan dembiga oo galay iyo xaawa
ilaa iyo dadka oo dhan sidaas darteed ay u dambaabeen ayuu ilaahay cadaaladiisa iyo naxariistiisa wuxuu noo soo diray ereygiisa wuxuu dhahay ereygayga qofkii xaggiisa ku yimaado wuu badbaaday marka arrintaa kugu baaqaya waa hadiyad weyn oo ilaahay kuu soo diray adiga inta aadan dhalan ka hor dunidanna masiixa wuxuu u dembi dhaafay kuwii ka horreeyey kuwa ka dambeeyaba in alle inta aqbashay wuxuu siiyey amar ay ku noqdaan carruurta ilaahay kuwaasna kitaabka wuxuu dhahay waa kuwa aan ka dhalan damaca bini aadan kuwaan ka dhalan laakiin waxay ka dhasheen ilaahay ayay ka dhasheen annaga sidaas ayaan waxaan ku nahay carruurta ilaahay hab ruuxiyaan carruurta ilaahay ku noqonnay ilaahay marka asaga abuuraheenna ah ayuu haddana wuxuu noqday badbaadiyaheenna waxaad ogaataa haddaadan masiixi ahayn oo ilaahay aadan aaminsanayn kow ilaahay adigaa u baahan ilaahay haddaad aaminsanayn ilaahay adigaa u baahan masiix adigaa u baahan waa hadiyad ilaahay uu kuu soo diray badbaadadaas marka waxaan ku dhihi lahaa maanta dhagaha ka furaysanin haddii aad ilaahay aaminsan tahay oo diimo kala haystid waxaan kugu baaqayaa camalkaaga jannada weligaa kuma gelaysid boqortooyada ilaahay camal aad i shaqaystay weligaa kuma gelaysid waayo annaga nolosheenna faryaraydaas camalan shaqaysto kuma keensan ilaahay wax walba uuna siiyey waa hadiyad ilaahay hadiyad qaaliya ayuu kuu soo diray dhammaanteen uu noo soo diray wuxuuna dhahay intii aqbasho way badbaadaysaa marka waxaan ku dhihi lahaa haddaadan masiixi ahayn ka fiirsa arrintaas kitaabka ilaahay aqri ilaahay la sheekayso badbaadada masiixana u imaw waxaan ku dhahay 100,000 oo sano haddaad noolaatid oo sujuud aad dhulka ku haysid oo ilaahay maalin kasta aad caabudaysid masiix xaggiisa haddaada ku imaanin ilaah kala caabudaysaa masiix wuxuu dhahay xaggayga haddaad ku timaadaan wuxuu dhahay waa badbaadaysaan u dhahay kuwa xaggayga ku yimaadaa badbaadayo dhaha masiixa ilaahay ergiisana been ma sheego ilaahayna been ma sheego beena lama ahan marka arrintaas aan kugu baaqayaa waana ku mahadsantihiin inaad cashirkayga dhegaysteen ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu indhaha qalbiga idiin furo kulligiin oo si aad u ogaataan badbaadada ilaahay uu noo ballan qaaday waa hubaal marka soomaaliya oo dhan ilaahay waxaan uga baryayaa inuu nabadda masiixa ah qalbiyadooda iyo waddankeenna iyo dowladda soomaaliya iyo wax walba oo ummadda soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan inay masiixa oo ay garan waayeen inay gartaan ayaan ilaahay uga baryayaa marka intaas ayaan kaga tegayaa nabadda masiixa dushiina ha ahaato dhammaantiin maca salaama